بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعاً ملك الدنيا تعالى ذاك جوكتان ومركلة إيو أيرو تي في برنامج دي أنا ذاك شو تبين جينا أيرو تي في مانتا وحن الله فقور دونا برنامج أنا وب مقع درني الرماها سياسة دا إيو بيلاها دريد برنامج كان وحا يقوم مرتئة وعن شاشة دا كو عسبين أغنيها داير مدن محمد إبراهيم داير وكسوغان دالكا جرمالكا مدن محمد كسوغان دو مركو بات أيرو تي في waadowahay walaalkay faisal aad aan u dhowahay waxa way wa dad kale wa salaamaya soomaaliyeed tamam sidoo kale maanta oo jim sheekh muumin geeridiisana aad ka tacsiinaysay soomaali oo dhan ka tacsiinaysana waa ka tacsiinaya ilaahay uu naxariistan leeyahay waxaan kaloo ka tacsiinaya qarankeena sii dhimanayo isagana waa ka tacsiinaya wayahay intaa kadib barnaamijkeena saan u gudagalno su'aasheeda koowaad waxay ku saleysan tahay mudane maxamed سامي حلقي أما ساميجي شركة عرطة الصومالي ده لغو جانجوي واحد لغو يعرف 4.5 شافر يدبيع سداد وعرطة هذه غابك أما غيبتة أما واحدة بلا درجة لين سودو وفيصل وما سنت هاي وسؤال في عن أرتو مركور سيدو جود 4.5 كم حنو أركا إنه خلدنا أدان لهورين إن 5 لقى نجاي هاي تي أيضا هدلمها ليلين marka xigta marka loo soo dego beelaha kale ayagoo qaar isku sidkan yihiin oo aysan abtir isu marin qaar maxal dhaabaalki ah ilaa hadda sidii ay isu haystaan arrimahoodina way wataan hawiya daaro digil iyo marifle beesha dir yaa waxaa waaye saami qaybsiga halkaas dir loogu qaybsaday kaasaa marka culays badan uu ka taagan yahay 21 sano ee lasoo dhaafay ama 20 sano ay jirtay sheekadan 4.5 qolada marka koonfur joogtana culays iyo dhibaatay ku qabtaa dadkii waqooyiga joogay ee Soomaaliland sameystay maxaa la dhahaa jamhuuriyadda sameystay annaga sidaan u arkayna marka koonfur joogno wax qurux badan doorasho ay ka socoto meel dadka ku nool maxaa la dhahaa ay wax sii aamin karaan oo waxay hadda sameeyaan wax ka fiican sanadka dambe shanta sano ee dambe inay sameeyaan raba yaan dhinacan aragnaa waxaa looga yimid marka 57 56 qof meelahaas 54 hore iyo 11 soo korodhay ee maxaa la dhahaa aqalka sare dhowr iyo 50 qof yaa Soomaaliland ka timid halkan dirki joogay oo ayagana 19 meelahaas wixii isku jira iskoondadii qaanadii dir ay ku jiraan kuwii halkaas ka yimid waa ka boodeen qaanadaas waa ka baxeen maxaa la dhahaa meeshii ay matalayeen waxba umay keenin kuwii halkan joogay reconfurka ahaa waa xawilan yihiin oo ayagii reconfura yaa waxa waaye Soomaaliland oo maqanaa loo saarinaya marka dad isku xawilan ayay noqdeen dirkii wayahay een sami qaybsigaasi waxaasi Soomaalidu kala heshay maadaama aad tiri aniga kuma qanacsanayn dad badan oo isaa kula qabaan beelahaadu waad ka soo jeedeed direed ee weliba gudoomiyaha aad u tahay dhul ururka dhalinyarada waxaad isleedahay waxba halkaa ku maqan mise waxaad isleedahay xal baahid in sidaa wax loo sameeyo maya wax weynaa ku maqan marka qabiil horta wax lagu qaybsado oo maxaa la dhahaa qolo walbaba waxeeda ay qaadato wixii soo haray in badan wax yar markaad soo qaadato dad badan ma deeqayaan waxaa laga yaabaa maanta shan kursi matalan hoos markaa usoo dego sure lix kursi uu ku leeyahay labada aqal ee Soomaaliya waxaa laga yaabaa mustaqbalka haddii qof iyo cod la aado inay ama ka yar keenaan ama ka badan keenaan laakiin lagu qanacsan yahay haddana mar waxaa jirto hal xabo daawo leh intaad hayso dadku aysan waxba isku haysanin iyo mar aad 10 xabo haysato ay ku dhibayso macnaha dhibaato kugu tahay markay jilibyaha qadaaya dhibaataa dhacaysa sida haddaba taagan oo ka dhacday doorashooyinkan wayahay waa ka gudbeynaa qodobkaas waxaan u imanaynaa qodobka buuda barnaamijkeena kuraasta dirka koonfureed ee yaala maamul goboleedada iyo kuraasta dirta waqooyi ee yaala magaalada xamar waa maxay faraqa u dhexeeya wax farqi ah oo u dhexeeyo lama arko siday u dhan yihiin waxa waaye waa kuraas oo soomaalida kale ay mugulaal madow ahaan ku haysato oo dadka ku fadhiyo ay zombis yihiin waaye wax zombis lagu tilmaami karo oo aanan matalin hadday koonfur yihiin iyo hadday waqooyi yihiin labadaba isku dar dadkii ay rasmiga u matalayeen si rasmi ah uma matalaan markii kuwa koonfur joogaanna macnaha deegaanadoodii iyo waxoodii wax ma geeyaan oo masaarix kama fuliyaan kuwii koonfurta joogay oo dirka koonfureed ahaa kuwii waqooyiga ahaa oo maqaalada dir iskula jireenna ma u arkaan deegaanada koonfurta ah inay kuwoodi yihiin oo wax geyn karaan marka waa dad argagax uu ku xiran yahay ayagoo dhanba
oo loo haysto baarlamaankaas inay ka codeeyaan keliya loo haysto. Maanta waxaan arkayay dad meelaha ku qoraya ergada in bakaaraha iyo lagaaga keeno xamarweyne ma ogoladin reer waqooyiyow, haddana waxa laga keena canshuurta ah waa carabtaan inaad cuntaan. Marka nin dhan oo dad malaayiin ah dowlad ay samaysteen ay ka warsugayso in macnaha saas halkan loogula hadlo, kii ay isku saamiga ahayn iyo asagina aysan isku dhinac wax u wadin, ayaan darada waa dareemi kartaa wayna bilaabatay ba kursiga ugu horreeyey oo matalan dir koonfurkoo kala soo baxa oo dhuusamareeb ka soo baxay. ceebtii ugu weyneedaa ka dhacday doorashada dhan uu fashilo ceebeeyey. Hadalkaaga waxaa ku jira kuraasidaasi inay yihiin kuwo argagaxle ama dadku ay yihiin zombi, baad ku tilmaamtay. Zombigu waa qaaq ama wax cuna, halka dadka u iftiimi maxaad ula jeedaa arag waxaan ka wadaa zombiga waxaa waaye wuxuu ka fikiraayo male wuxuu cuna keliyu rabaa wax kale kama fikiraayo. Waxaa la rabaa dadkan aad matalayso deegaanka aad matalayso inaad 4 sanaba wax uga tagto. 4 sano markii la gaaro doorasho kale la gaaro mashaariic aad geysay, iskuullo aad u furtay, dhallinyaradood isku hagaajisay, xataa xildhibaanka hadduu dhiso dhallinyarada keligood hadduu dhiso oo isku xirnaantooda iyo midnimadooda uu ka shaqeeyo, wax badana asagana ka fududaan lahaa. Nin markasta la hadlayo u ahaan lahaa qaarkood inay deegaankii tagaan xataa ma ogola, sababtoo deegaanka haddee madaxda ku noqnoqoto waxaa waaye dadkii niyadooda soo dhismaysa, kuwa maqana attentionkooda shidmaya, baahiyaha laga soo gudbiyey sidii lagu wax looga qaban lahaa ay dhacaysa. Marka ayagiioo koonfur jooga, kuwii dirka koonfureed ahaa, deegaan nadoodii tuulooyinkii iyo wixii inay tagaan oy dadkii lasoo caanacabaan, baahidoodii ogaadaan, isku xirxiraan, tegistoodaas keliya energiga ka dhalanaya wax weyn tari lahaa ma samaynayaan, laakiin meelay ku xiran yihiin meeshaasuu iska fadhinayaa. Kuwii waqooyigana waxaa waaye ayagina saasoo kale siyaasadoodii halkaas iyo xisbiyadii isku hayeen iyo sidii xagga isugu soo xumeeyeen ay halkaan la imaadeen, marka shaqo kale xagga uma wadaan, ayagaa isku adadkeeya halkaan bes ah. Marka laga hadlayo siyaasadda guud ee Soomaaliya, saami qaybsiga beelaha, siyaasiyiintooda ama xildhibaanadooda iyagaa inta badan jaangooya reerkaasi ama beelaha ay matalayaan, halka geedigooga loo lalabayo ama loo rarayo. Dirta koonfureed waxay leeyihiin xildhibaano, kuwa aqalka sare waxay leeyihiin madax sarsare oo baarlamaani ah. Arrimahaasi, maadaama adiga guddoomiyaha ururkaasi aad qayb ka mid a tahay, maxaad arrimahaasi aad hoos gacmo gel jiro hoos baa loo meeray, maxaad si gooniya uga wada hadli weydeen, maxaa loo lafaguri waayey, maxaa ragaadiyey in la tegi waayo maamulihii laga soo doortay, arrimahaasi maxaa sal u ah? Horta arrimahaas waxaa sal u ah maxaa la dhahaa ninka codkan dirka codkiisa keliya horta la rabaa, ama koonfur ha jooga ama waqooyi ha jooga, markii xaajada xamar taagan tahay codkooda keliya la rabaa, wax kaloo looga baahan yahay ma jiro. Codkoodaasaa marka waxaa waaye qolada waxaa la raadiyaa mar kasto, kuwa dhinacan waqooyigana waxaa laga raadiyaa qof mar walba codadkan u keena, dhinacan koonfurtana saasoo kale. Marka si guudna bareesharaan loo saaraa oo ama hala kala jiijiito oo maxaa la dhahaa wax axsaaba iyo waxaana loo kala jiito ama si kale, laakiin mar kasta waxaa la kala ilaaliyaa ayagu inay macnaha isku dhinac wax u wadaan oy qadiyad ay leeyihiin ay ka shaqeeyaan, ama ha ahaato mid dirnimo ama ha ahaato mid xataa ictiraafka Soomaaliya arrimahaasa. Waxaan daliil cad kuu siinayaa magaalada dhuusamareeb daraad kursiga kasoo baxay ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ee lagu matalayay 8-9 sano ugu dambeysay, kursigaas 1 doorashadiisi waxaa laga dhigay qarsoodi, 2 maxaa la dhahaa dadka ka codeeyay waxay ahaayeen ummado kala duwan, 3 qabaailkii kursiga iska lahaa odayaashiisi iyo musharixiintiisi hoteela lagu hareereeyey. Asaga markuu imaanayay oo kursiga subaxu kasoo degay shahaadada la siinayo, waxaa loo soo dhaweeyey si aan caadi ahayn, isla asaga saas loo soo dhaweynayo xilli uu khayro la tegay oo waxaa jirta si oo weliba xilkiisa uusan dhammaanin, mudaxileedkiisa dhammaanin, si liidataan loo soo dhaweeyey. Markaan kale si waxaa loo soo dhaweeyey khatar ah, si macnaha loo tuso adiga qabiilkaada annagaa kaa xigna, annagaa wax walba kuu samaynayna, laakiin adiga ayaga madaxa nooga garac. Tiiyaa marka shaqadiiyaa dhowr sano soo socotay, haddana sii socon doonta. Qaabka uu kusoo baxayna kursigii ku xigay oo maanta shaashadaha dhan laga daawanay, asagii oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ahaa, qaranka dhan ee Soomaaliya meeshu adduunka ku tiisanayaymahad cabdalla cawad mudane mahad cabdalla cawad waaye 21 sanana ku fadhiyey kursiga, haddana kusoo baxay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaankana 9 sano soo ahaa. Shaashadda adduunweynaha uu Soomaaliya ka fiirsanayo yuu ahaa kursigiisa, waxaana lagu soo saaray si baalke. Waxaa kaaga daran qofkii gabadhii la tartamaysay
17 حد يا هلا وذا اللي يري زيرو اي هشي 17 حد سديتني افر حد اسغا هلي 17 حد ايدا هشي زيرو مركز زيرو داس اي غبده هشي ديرو قنا هلي اوكي ان ما حد ما فاق او ديرو قنا هشي جيسي لما جاجيو محمد ان مدن محمد مهد عبد الله عود وانين خبرات بدن اولى وانين بدن سو شقيهي وانين ويا ارق ان ارنتيسو ان مخا ايدينكا تيسون مخا ايدين توساي كو كلو فرب بدن با جيره ارنتيسو مخا ايدينكو ايد توساي ونا مارتقانا انا كدير كونفر اهان هورتا هدا لبا نينا لوغو واوين او مانتا تير كونفر ماكي لقا خيلالك اي هايان واسغا اي وزير عرب او رئيس الوزراء صاحب كيسا ما هدنا دورشدو او كوسو بخاي نو خاسه نوقتي عبد الله عربنا او رئيس الوزراء صاحب كيس انا واحد نوح اسكو سو بحي حتى ددكي كما قبان كرو سي حن اه انو غدها موغيه رئيس الوزراء وحير ارنتا وحو كما قبان كرنو مرك رئيس الوزراء ها محل هدو الهي كو رو يهي قدقي او كو قبتي دورشادة نو سمريبه اساق هماغا كو سو ساري كوي او دياشا اي او حل دوانا دا حيري كل وحاوه واسكو حريين محل فرماجي كل واحد اسكو حرن oo loogu talagalay message dirka loo diraayo way waxa asaga ka horeeyay inta asaas loo sameeyay galmudug suraha degan oo mudug iyo galgaduud degan oo deegaanada ay degan yihiin la yaqaano wasaaradda gargaarka waxay soo saartay liis abaaraha dadka ay haystaan oo beesha caalamka wax looga qaaday wax laga keenay lagu siinay hal tuulo oo 10 qof ay deganta oo ayaga lagu ma soo qoray liiska asaga ah waa intuusan kursiga la dooranin waa liiskaas ka la soo saaray waa inta xuquuq kuma leh haddana kursiga asaas la yeelay waxa way reer ahaan xuquuq u leh wax saas waay marka qof saas loo soo gaagixiyay geesaha laga soo galay qabaail kala duwan u soo codeeyeen oo asagii shooksan yaa lagu keenaya meesha aniga ka cararaya marka sababtu adigu waa eedaysa waxa adigu wata waa eedaysa waa ka shooksan yahay marka dad badan oo saas u shooksan oo asaga kamid iyo Cabdullaa Carab kamid iyo qaar kale kamid yihiin yaa meesha kuugu jira oo kuugu matalaya tuuladii ay ka imaadeen sakay diyaar u leeyihiin marka inay sakasiyaan dadka kalena ay dhisaan en way yahay en waxa jiro aragti inta badan aynu aragnay dadka iyagoo ka biyo diidsan en kolka ay timaado siyaasadda ama xilliyada doorashada en bulshada en direed oo gobollo badan oo Soomaaliya degan en marka ayada ah ayunba hadalhayntooda iyo siyaasadoodu iyo sara loo qaada en maxaa hangool ka dhigay maxaa marka kale yaani u diiday inay hadlaan oo baaran degan oo goboladoodii iyo dadkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo maxastoodii ay wadaan maxaa u diiday horta waxa waaye dirka hadii aan dhahno xoogaa waxay noqonaysaa moogtahay yara dulmi dhinacaas waqooyiga ayaga waxay rabaan dhexdooda ha ku qaqabaan waxyaabo badan ka dhexeeyaan laakiin haddii si dad wax fiican dhistay dowladnimo qurux badan samaystay meel ay ku doodaan miis ay ku doodaan dad haysta waaye oo si qurux badan weliba oo xaragale ugu doodaan laakiin dadka macnaha dhintay kuwa kale laftirkoodana dilaaya waa kuwa koonfur jooga waa oo meesha ay joogeenna sida saxda ee looga noolaa aan uga nooleyn wixii maxaa la dhahaa aan siyaasaddiina la jaanqaadsanayn waxa marka keenayo in xilliga doorashada keliya la sheegsheego waa horta codkii one time use-ka ahaa ee marla isticmaalka ahaa kow labo haddii ay xataa shirshiraan haddii sababaa shir lagu qabtay 2018 baarlamaanka Soomaaliland kuwa ka dhex dhawaaqaya arkaysa macnaha nin qabiila oo shiray oo dira oo waqooyi kula degan ood reer Soomaaliland isla tiino qabiilkiisa la soo shiray dhibku uu kugu hayo maxayd mid xamar imaaday dhibku uu kugu hayo maxayd marka dadkan ayaga laftirkooda jambalo waxaa loo kala tuuraa oo ayaga waxaa la geliyaa wax la yiraahdo Soomaali weyn shaqadii hoosena waa la wadaa matalan hadda marka saas lagu sameynayo duubabka Saleeban Cabdalle lagu xiraayo dhuusamareeb iyo musharaxiintoodii ciidanka la dul dhigaayo waxa waaye sidaasoo dhan culayskaas la saaraayo oo asaga loo muujinayo dadkan qoryo ma wataan niman musharaxiina iyo duubay ahaayeen qoryo ma wataan laakiin asaga waxaa loo muujinayaa waa kaa celinay macnaha ciidana lagu dul baalkeeyey saas marka la yeelayo maalmo ka hor boqor buur madow oo xamar tagay yaa waxaa la shiraayey maxaa la dhahaa beelaha Soomaaliyeed oo dhan abgaalaha u dhigay gogol waxaa u dhigay murosada waxaa u dhigay habargidir saddexdaba reer galmudug waay waxa galmudug laga dhex sameynayo duub ayaga oo ka hadlay ma jiro maxaa la dhahaa guddi waaweyn ayaga oo ka hadlay ma jiro inay dhibtay ma jirto marka waxaa dareemaysaa wax raalli la isaga yahay inay tahay sideed oday oo dhaqana oo qeylinaysa oo hadlaysa oo mid walba jilib uu dhaqan u yahay oo musharaxiin si nadiifa inay ku tartantan rabto qaarkood laba sano ku dhawaad ayan soo wadeen tartanka in macnaha sidaas ayadoo loo dulmay
oo sidaas loo bahalkiyeeyey loo afjigay in intaasoo dhan ay ka kici weydo waxay ku tusaysaa maxaa la dhahaa in raalli laga yahay. Dhinaca kalena boqorka xariir loo dhigaya sababtoo ah waxbaa dabadiisa ku jira, hadda codadaa dabadiisa ku jiro boqorka. Marka asagaa waxaa laga rabaa 56 hore inuu 57 ku noqdo ama 57 hadda 58 ku noqdo ama wax waxaan ka bedelan keeno oo waxa uu sheegayo oon maqlayno oo quruxda badan in la keeno oo doorashada markay dhamaato say ku dhamaataba in horta la dhaha war annaga horta dirka waa isku dhibaataysannahay, waa isku duldulmannahay, soomaalina waa ku dhex dulmannahay, waana fashilannay. Qabiilku wuu fashilmi karaa, ma inaan ismatelno waa ku fashilannay. Maxaan samaynaa, maxaan inta ula tagnaa haddii boqorka iyo inta kaleba ay keeni waayaan oo sheekadii jambaladii anaa soo saartay hebel aan la jiraa iyo inta iyo shaatiyadii beenta laisu sii gelinaya ay tahay boqorka wuu fashil maayaa 56 57 ku noqonaya. Waayahay su-aasheena saddexaad ayaan u imanaynaa. Mudane Maxamed, maxaad ka aaminsan tahay ictiraafka Somaliland waasase saameynta ay ku leedahay dirta koonfureed? Runtii ictiraafka Somaliland marka aniga koonfur ka hadlayo ilan xagga dhexdeeda waxa ka jiro aad uma ogin, laakiin warkii lama mooga. Laakiin waxaan ogahay in xagga laftarka isriixriix jiro, bini-aadam intuu wax wada leeyahay waa isriixriixaya. Waxaan ka aaminsanahay horta inay ictiraafkooda helaan, qodobka koowaad. Qodobka labaadna inay ayaga loo dhiibo dowladnimada koonfur ee la dhisi la'yahay koonfur waxgarad iyo siyaasi hadday leedahay oo dhan intay israacaan inay xagga tagaan oy farta ka saaraan oy dhahaan sidii aad samayseen noo sameeya, sidii idinka aad samayseen noo sameeya. Haddaan taan la helaynin in ictiraafkooda la dedejiyo, sababtoo ah koonfur ma yaallo maxaa la dhahaa wax cadaalada oo horay u socda, wax cadaalada oo horay u socda koonfur ma yaallaan. Haddaad dhahdo war waxaan waa dulmiyaa ihaysta uqdada iska saaraa lagu leeyahay, oo maxaa ii gelinaya uqdadaadi, uqdada maxaa awal ii gelinaysa. Haddii lagu soo weeraro oo wax iska celiso waxaa lagu leeyay balfiiri adiga 4 xabaa inta ku degan tahay waa dagaalamay, oo seen u dagaalamaynin soo bini aadan nool miihi, maxaa ii ka keenay maa nabadaada isaga jirtid oo noloshaad iska wadatid kale iyo waxaad dulmaysa iyo howlahaadaas kale maxaa ani igu soo noqonaysa ma jirto. Waayahay marka labadaasaan ku aaminsanahay. Dhinacaan dirka koonfureed, marka dadka dirka koonfureed ah gaar ahaan ayaan rabaa fariin gaara inaan u diro. Fariinta aan dadka dirka koonfureed u dirayo waxaa waaye waa arrinta ictiraafka ah. Haddii aad dagaal gasho oo walaalkaa uu dhaawac aad dhaawacanto oo dhaawacaada aad aragto inuu ninkaana ku xambaari karin mid saas looga kacaayana uusan ahayn, waxaa fiican inaad cadowga adugu ku harto oo asaga sii dayso si uu nolosha usii wato. Dirka koonfur marka waxaa waajib ku ah meeshii ay ka curyaamin lahaayeen ama meel laga curyaaminayo ay raalli ka noqon lahaayeen wax Somaliland u hagaagayo inaysan taas aqbalin, ayagu ay noqdaan dhaawac buharkii inta ku dhimanaya si ay kuwaas u noolaadaan. Kuwa Somaliland waxaan leeyahay wax qurux badan oo aanan inta loo soo beerdareyn karin yaad haysataan, looma soo khasaarin kara inta, waxaad usoo khasaarin kartaan ma sheegin. Hadday intay shiraan mar labaad ay ciyadan 1 milyan ah ama ka ama 500,000 ah ay soo diyaariyaan oo ay dhahaan waxaan gelaynaa jihaad toos ah Soomaaliya lagu xoreynayo, qarannimo qasaba lagu taagayo, taas anigu ma sheegin, wax dhici karana ma aha. Haddaysan taas samaynaynin inay meeshooda ay joogaan. Hadda waxaan arkay mar dhow daawanayay maalmo dhexdaasa xildhibe senator la dhihi jiray Mustafa Qodax, ayadaama waxaan la gaarin iska tanaasulay banaanku ka maray fariin uu diray kuwa joogana waxba ma keenayaan. Fariintaas keliya hadday qaataan inta joogto maxaa la dhahaa boqorka waxyaabaha uu ka dhawaajinayo kale laisla miiska laisla imaado waqooyi, waxaan ku ogahay dadki jira dad wax isku haneeya waay marka ugu dambaysana isu tanaasula. Koonfurna waxaan ku ogahay waa dad marka ugu dambayso inay islugooyaan inay isxasdaan yuu ku soo dhamaada heshiiskooda ugu dambeeya. Waxaad ka garan kartaa doorashadii marki lasoo qorayay wixii quruxda badnaayo dhan waa ka tagay, wixii ugu xumaayay soo reebtay. 311 erga ah oo qabaailka iyo kuraastooda isla taalan intii la isku daro ay isla dooranayso yay diideen oo doorasho qof iyo cod u dhaweyd fiiri aniga jufadayda qabiilka kan kursiga la igu matalo qabiilka maxaa la dhahaa ila deegaanka ila leh mid kale 4-5 kursi marka laisku daro 1,200 1,500 erga ay noqoto waxay noqonaysaa aniga qabiilka aan deegaanka iskula hareereysannahay inaan sambaatiye ka raadiyo meeshii aan booboobi lahaa hadda. Laakiin waa intii ugu xumayda la qaatay marka waxaa kama soo horeeyaan wadahadla waxay idinka qaldan hagaajista si qurux badan oo saa isugu tanaasuli jirteen isugu hanayn jirteen gala dood adagna kolle waa yeelanaysaan oo naga war adkidin.
ويهي ان اسلا قدو كاسان اوغا بخنو ان سؤال يربا كا دح ويدينيا او مودنياش داودياش اين سو ويديين سومالان لفتيدا ددكو كوما ودا قناصنو بيل قورانا مدغان سومالان بيل بدن سوماليات با دغن اعتراف بو اسكو مرخصنو سومالان نيمدو اسكو مرخصنو تا ايدا لفتيدا ماركا مينو جوجوب نقونين ان عدي اتري ايدينكو هاغينا كوسو انجيجيستا ددك كلنا ان لا اغنور غراي ام لا دفرمين نقونين هرتوا رنتوا وهذا هم عشان تعي عليه ما قاعد أنت ديدن هلا جو جوبا لكن حلايا أنت ديدن لفتر كذا أغلي إن سليم كا إذن كوكو في كرايو كافر لحنا يكو سنة أو سومالي أي سوجرتي واحد واحد كذب بي وكذب بحسناية واحد واحد كذب بي وكسي حمارية إلا ما أنت ماشي وقدم بي سعر مرة إنه طف وجهك دوبا قبل الكرسي اللي قبل هبل عسكري أو قبائل لك الدول راح رايو ضد لبوبا يو ماشي سعر مرة إنه ما أنت meeshaas marka marayno qofkii aqli leh oo dadka dareemaya macnaa ku dhex dareemaya systemka Soomaaliland ku dhex dareemaya culayska waxaan leenahay oo dareemaya inay beel gaar ama beesha dhexe ay wixii dhan boortay ku dhex dareemaya xagga weli waxa haysataan maxaa la dhahaa miis aan ku doodaan iyo golo qurux badan iyo waxaad wax ku samaysataan laakiin inta idinkama soo horreeya marka idinkoo labada dhinac isku fiirinaya waxaan dhahaa war intoo maxaa haysaan aqligaan aqli ka bedelan diyaar ma u tihiin xagga ama idinkana saas oo kale laakiin markasta waxaan leeyahay oo xoojinaya waxaas quruxda badan ee haysataan isximin iyo isheyn ama tala isku qabashii xisbi kula kala aragti duwanaan xagga dhexdiina ah darteed ha isaga daadinina oo inaysan idinka gaarin sida koonfur oo kale macnaa meesha ugu dambeysay aan gooyo qofkaan hadiiba u sii yeelaynin adduunka xataa aan dhaafiyo aan macnaa wax walba u diido meel yuusan noqonin iyo idinka gaarin aan leeyahay inta xataa diidan oo sidii aan meelaha wax ku wanaajisataan haysataan calayka xal wayahay way qodobka ugu dambeeya waan ku soo gunaanadeena barnaamijkeena een waxa safar ku jooga gobolada koonfureed een boqorbuur madow een magaalada muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyay imikana hadana baydhab u tagay een waxa uu ka hadlay inuu xaal marin ka bixin doono raafkii loo geystay bulshada reer koonfur galbeed ee magaalada Laascaano een dawladda ama nidaamka Soomaaliland arintaas aad ayuu uga xumaaday safarka buur madow uu ku maray gobolada koonfureed arintaas adigu sidee u aragtaa maxaa sase laga filan karaya arrimaha waxa ka soo dhacaya horta marka hore sida guud waxaan leeyahay boqorka imaashiisa waa aad u fiicnaa hadalladiisana aad ay u qurux badnaayeen maxaa la dhahaa sida ay siyaasiyiinta soo bixi doonta kuraasta ay ula shaqeeyaan yuuna waxyaabaha uu ka dhawaajiyey u furi doonaan oo taas kuma dheeraanayo horaa usoo sheegay dhinaca raalligelinta dadka u raalligelinayo waa sax dad soomaaliyeed la dulmay la dhibaateeyey si xun loola dhaqmay maxaa la dhahaa ku talagal loo sameeyey yaa u arkaa aadaan uga xumahay markina waa ka xumaa laakiin waxaan aaminsanahay weli inay siyaasad ka dambeyso siyaasad inay weli ka dambeyso dhinacay ahaataba weliba siyaasad aan ka marnaan doonin 75 cod hadaa waa kuu soo sheegay xoogaan ka taabtay 75 cod meelo badanaa barashara laga saaraa waxyaabaha laga ilaaliyo waxaa ka mid ah inay xataa alliance helaan oo soomaalida kale ah waa laga ilaaliyaa marka si waxyaabahaas oo dhan loo fuliyo oo 75 cod culays loo saaro way noqon kartaa dadkan in loo dulmay sababtoo ah waxa galmudu ku dhacay surahan aragnaa kursigii lagu doortay iyo macal deegaan ahaantooda sida loo galay oo wixii oo dhan loo tirtiray hal nin dartiis odayaashina loo baalkiyey marka waxa waayey inay la xariirto 75 cod ee dirka yaa anuu horeyna u aaminsanaa haddana aaminsanahay dhibaatadaas lagu sameeyey iyaysan dadkan alliance helin laakiin aqoonta aan u leeyahay dadka dhulkaas degan ee digir iyo mariflo ah waxa waaye way ka xeel dheer tahay waxa laga fili karo intaas ayagu dantooda inay qabsadaan adiga taadana aysan soo faragashanin haddii aan xaq wadan ay ku raacaan way u badan tahay laakiin in macnaha sidii la doono loo isticmaalo dad lagu samayn karo ma aha dad duntoodu ay waxa waaye aad u fiican tahay aadna marka ugu dambeysa isu maqla inta aan ka ogahay wixii siyaasad iyo baalka waa saas marka waxaan rajaynayaa boqorka horta inuu soo dhaqo oo arrintaasna ay la qaataan dadkaasna waa la dulmay Soomaaliland meelo badan ay uga nool yihiin oo cid ka soo raaftay ma aragno ilaa hadda waxa waaye marka dadkaas waxaan leeyahay uu soo dhaqaya aad ay u fiican tahay shaqada uu wadana siyaasiyiinta soo bixi doono sida ay macnaha ayagaa ka dhigan kara 1800 miyaan intay ahaayeen ayagaa isku soo dari kara isaga oo siday ahaan jireen iska dhigi kara ayagaana ka dhigi kara iska dhigi kara dad gobonnimona Soomaali wax u soo kordhiya ama midnimo ama ixtiraaf rasmi ah midnimada yiri waa muqadas okay muqadas waa way fiican tahay midnimada laakiin midnimada waa matii 1960 ilaa hadda taas miya midnimada mise midnimo ka duwan
oo maxaa la dhahaa soomaalidu wax isla leedahay oo marka baarlamaanka laga codaynayo aan arkayna jagooyin iskala bedbedelayo ma taasa mise tuka mise ti rehebel inta rehebel inta taas miya soomaaliya waxa waaye way dhibaa xataa labada jagaa dhibaato soomaaliya ku ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhibaato ku ah wax dhib ku ah dad xalin lah 6 sano ka waran oo ra-iisul wasaaraha iska reebila ra-iisul wasaaraha ciladuu nagu yahay naga reeba madaxweyne noosoo reeba wasiiraha magacaabo reer kasta marka wasiiruu sugaya gobol kasta wasiiruu sugaya nabadaa la geli lahaa shaqaa socon leh halka cilada soomaaliya haysata waa ra-iisul wasaaraha waana laga dhex qaban la'yahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenni maanta aynu kaga hadlayna arrimaha siyaasadda ee ku xeeran beelaha direed waqooyi iyo koonfur. Martina uu noogu ahaa mudane Maxamed Ibraahim Daahir oo jooga dalka Germany. Maxamed, waxaan ku leenahay guuleyso. Sidoo kale walaal Faisal, waa mahadsantahay.